بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا مروين مال والبعد الدنيا ذاك جوكتان وحان إذن لنا سلام الله عليكم ولا ليال هدي أي نفيرنا الرمها دبدا سياسة سر صبين عالم كشنطة قاردوت قارهان رير قلبات كا إي رير بريغا روش كا إي يوكرين إي مريكان كا إي ناتو أيانو إيج دونا ننكي روش كا أها ما دام عنقبتين لساري isaguna cunaqabtayn ayuu soo ragay markay ugu dambeysay laakiin haddii cunaqabtayntii uu soo rogay baa wajiyo badan leh ruush wuxuu yiri reer yurub hadii aad doonaysaan ama xitaa mareykanka ku dar shidaalkaygi inaad iibsataan hadaad rabtaan waa in lacagta aan isticmaalo ee robliska aad ii soo shubtaan aad igaga iibsataan No more dollar, no more euro. Euro marrabo, dollar marrabo, lacagtaydi baad waxiga iibsanaysan. Hadaba, siyaasadda cunaqabtaynta loo saaray ruushka waxay ahayd markii hore in lacagtiisi qiimo dhimis lagu sameeyo qashinka ama warqadaha oo kale caadiga ay noqoto markaas kadib dagaalka uu sii wadi kari waayo oo lagu curiyaamiyo dhaqaalihiisi. Laakiin isagana kubad kale ayuu dhigayba wuxuu noqday game changer ayuu noqday Vladimir Putin marka loo fiiriyo qaabka hadda shalay waxaa ku kulmay Brussels NATO uu hoggaaminayo madaxweynaha ugu weyn Mareykanka Joe Biden Biden su'aalo badan baa la weydiiyay wariyasha waxay ku dhaheen ciidamada ma u diraysaan isla markaana diyaarada ma siinaysaan diyaaradaha ugu dambeeya ee aad isticmaashaan no-fly zone ma u samaynaysaan hawada laga duqeynayo Ukraine ma ugu gargaaraysaan ruushka ma ka qabanaysaan waxay dhana annagu ciidamo uma dirayno diyaaradana uma dirayno laakiin qalab military iyo caawin waan siinaynaa Ukraine balse haddii ruushku taa ka kamid ah xuduudaha NATO uu yimaado ama uu u soo tallaabo markaasi jawaab degdeg aan ka dhiibaynaa midowga Yurubna 4000 oo ciidan ah ayay rabaan inay degdeg u dhisaan marka ruushka ma laga yaabaa in NATO uu soo gudbo ha ruushka sababta intaan oo qalab military uu soo qaaday dalkan oo ugu weyn dalka qaarada Yurub marka ruushka laga yimaado Ukraine sababtu u soo weeraray iga bax walaalow iyo waa ku baryaaya ku bixi maaye waxa weeye wuxuu doonayaa in awooddiisii hore ee Soviet Union uu soo celiyo istaraatiijiyada dhabta waa sida maadaama adduunyada 30 sano ama 25 sano ugu dambeeyay inta badan reer galbeedka kaliya waxay doonaan ay ka sameynayeen iyagu hoggaaminayeen miisaankii labaad ee awoodeed ee adduunka in uu dhaliyo doonaya ruushka wuxuuna u arkaa haddii taasi uusan samaynin inuusan sii jiri karin oo lagu soo siqaayo sida wadamadii bariga uu ka talin jiray Soviet-ka ay ka mid ahaan jireen haddaba NATO ay uga mid yihiin marka ugu dambeysanan Moscow in la iska warsan doono haddaba shidaalkan ruushka uu yiri lacagtaydu waa in lagu iibsadaa dhibaato fara badan ayuu ku beerayaa dollarka yuurada iyo isku xirnaantii reer galbeedka nafsadeeda hadda buuq fara badan baa ka jira midowga Yurub hadday noqon lahayd iyo NATO furfurnaan baa jira oo Jarmalka wuxuu leeyahay anuu kama maarmo shidaalka ma arkayse ruushka aan ka qaadanayo mar walba sidnaba ugama maarmo haddii marka lacagtiisi ay noqoto in lagu soo iibsadana waxaa lagu qasban yahay in lacagta Robliska ruushka la soo gato marka ugu horeysa markaas kadib bangiga lagu shubo markaas kadib loo shubo ruushka iyadoo taasi shidaalka ku imaanaya ay noqonayso mid qaali ah hadaba nolosha Yurub waa ka dareemi kartaa anigaasi xataa aan idin la hadlayo tusaale hadaan u soo qaato Yurub baan deganahay waxaan deganahay Ilaahay baa aamina mid ka mid ah wadamada ugu aaminsan ee Yurub Switzerland waagi hore reerka markaan u soo adeegano ama aan u soo adeego reerkaygi
albaabka hoose ee gudaha. Macnaheedu guriga aan deganahay, daaradda guud, albaabka guud ee laga soo galo bannaanka, laakiin gudaha ah ayaan alaabta dhigan jiray markaan rabo adeeg kale inaan degdeg u soo qabsado. Markaan soo noqdo ayaa ma arkaysay ama caruurta ama xaajiyadda xaaska ama aniga kor aan saaran jirnay gurigeena aan gashan jirnay. Adeeg oo dhan waay, adeeg haddaan ku dhow dhan yahay. Laakiin markii ugu dambeysay, markii dagaaladan ay qarxeen laba isbuuc, adiga muddo dagaalka labaatan beri markuu socdo, shidaalkii qaali buu noqday, saliiddii qaali bay noqotay, dukaamadii hadde cunnada waa sidii hore ma ahan, wixii oo dhan dhabal bay noqdeen. Qaylo waxay yeedhay marka saliidda inay go'eyso, kartoon saliidaan soo gatay toddobaad ka hor. Saliiddii intaan soo qaaday iyo biyo aan watay oo aan dhigtay gurigaygii meesha laga galo albaabka hoose, kan macnihii koowaad, markaan hoos u dhigtay aan isdhahay dukaan wax ka soo qabso, islaanta intaanay kor ka soo degin oo alaabtii aanay qaadan waa lala booday. Waa markii ugu horreysay macnihii amni darrada noocaasi iyo saliid iyo sokor iyo waxyaabo noocaasi la iska xadaayo aan goobjoog u noqonno. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah dagaalada iyo noloshii oo qaali noqotay. Marka ruushka wuxuu ku soo jaan gooyey saaxiibayaal wixiigii lacagta iga gata waaya. Ruushka gantaalkan loo yaqaan hypersonic Maraykanka wuu ka cabaaday, ma arkaysee Shiinaha isaga keliya haysta. Joe Biden wuxuu yidhi haddii hubka kimikalka ah Ruushka uu u isticmaalo dagaalka, na waan soo gelaynaa. Dagaal weynihi saddexaad ayaa la aadaya madaxweyne Zelenski, sidaasuu leeyahay. Marka waxaa muuqanaysa marka inuu Ruushka isaguna uu diyaar u yahay in nukliyarkiisa uu diyaarsaday adduunka, hadda dhoola tusiyo fara badan oo hubkan nukliyarka jira oo qof walba uu soo bandhigaayo. Maanta ugu dambeysay oo Jimcaha, Kuuriyada Waqooyi waxay tuurtay gantaalka loo yaqaan ICBM oo khatar ah, kaasoo sida la sheegay mamnuuc u yahay. Ma arkaysay Shiina isagana wuxuu isu diyaarinayaa inuu Taiwan qabsado, dhaqdhaqaaquu bilaabay. Waxaa jira weerar la isku qaadayo siiba Ruushka laga cabsi qabo in uu sameeyo computer piracy, burcadnimo dhanka kombyuutarka ah, in siraha la iska weeraro adduunyada. Jahwareer baa jira. Sacuudiga isagana wuxuu soo dhejiyey lacagtaydii waa in wax layga iibsadaa. Shiinaha wuxuu leeyahay lacagtaada waxaa kaaga iibsan karaa. Ruushkana siyaasadiisu waxay tahay sidii Kuwait lacagteedu ay qaali uga dhigtay, maadaama Kuwait lacagta ugu qaalisan ee adduunka diinaarka uu yahay, oo boqolkii dollar uu ku dhow yahay $350 in lagu sarifo. Sidaasi oo kale lacagtiisi inuu ka dhiga uu doonayo hoggaanka adduunka inuu la wareego si lamid a sida reer galbeedka. Uu doonayo in reer galbeedka dagaalo aan dhammaanin uu ku furo, xitaa haddii ma arkaysa toos uu u burburin waayo oo jabhado uu ka furo Ukraine, Yurub khalkhal uu galo, qaxootiga uu harqiyo, dagaalku uu ku daba dheeraado, halka iyaguna ay doonayaan in jabhado ay ku furaan Ruushka sidaas uu tabar dhigo. Waxaasoo dhan marka la qulaaseeyo iyo isbahaysiyada dhismaaya sida Iran oo kale, sida Waqooyiga Kuuriya, sida China, sida India, sida Pakistan, sida qaaradda Afrika inteeda badan, Imaaraat, waxay muujinayaan astaan tilmaamaysa dagaal weynihii saddexaad ee adduunka, kaasoo haddii gacan la isu qaado faas iyo fallaar iyo waran aanu noqonaynin, balse dagaalkaasi uu noqonayo mid la isku adeegsado nukliyarka. Haddaba maantay ilaa iyo ku dhowaad adiga 50 diblomaasi oo Ruushka ayaa laga eriyey Poland. Ruushka isagana jawaab degdega ayaan ka dhiibayaa buu yidhi. Waddamo fara badan oo aan saaxiibo moodayeyna dhinac bay iga aadeen, cunaqabataynta ay caawiyeen, iyagana mid mid baan u qaban doonaa, waan u ugaarsan doonaa. Waddamadaasi waxaa ku jira Kanada ayaa ku jira, Switzerland ayaa ku jirta, waddamo fara badan ayaa ku jira. Laakiin Ruushka jawaabta uu ka dhiibay shirkii NATO ee Brussels shalay ayaa la yaab leh. Wuxuu yidhi haddii anigu dembiilo dagaal aan ahay ama Ruush uu ka geystay xasuuq Ukraine, adeerayaal, adinkuna weeraradii aa ku qaadeen waddamada Islaamka ee Afrika sida Afghanistan, Ciraaq, Liibiya oo madaxweyneeda la dilay, Saddam, waxaas oo dhan
aan xisaabtanno miiska soo fariisto yiri. Marka aan waxaasi ku xisaabtanno oo miiska aan soo wada fariisanno ayaan annagana ogolnahay Ukrain inaan macnaha xasuuq inaan ka geysanay in kale in laga hadlo. Marka siyaasadda adduunka meeshaasay maraysaa way karkaraysaa. Inta badan warbaahinta xaqiiqda jirta shacabka looma sheego, sababtay tahay shacabka haddii xaqiiqada boqolkiiba boqol loo sheego kacdoon bay samayn karaan, dhibaata dhici karta. Si taasi aanay u dhicin, nolosha ay caadi u ahaato, waxa gudaha ka jira iyo waxa bannaanka waa kala labo. Marka dadku wixii dhici doona alla og digtoonaanshiyo. Xitaa dagaal saddexaad ee adduun haddaan la gaarin, waxa weeye noloshu way sii adkaanaysaa. Siiba dadka Soomaalida ah ee qaxootiga Yurub ku yimaaday ama iska xamaalanaya, waxa weeye warshado badan way fariisan. Hadda aan idinla hadlayno waddamo fara badan sida Jarmalka uu ka mid yahay, cunnada saf baa loo galaa. Lacagtaada shilinkaaga adoo haysta ayaad u baahan tahay meelo badan oo Jarmal ka mid a inaad saf u gashid. Markii sidaa cuntada loo keenana waa la kala boobaa. Meel walbana macnihii sicir bararka waa u taabtay shanta qaaradood adduunyada. Marka siyaasadda dunida waxay maraysaa qaaba qowsayn, waxay ku dambayn doontana allaa og. Laakiin mar walba maanka ayaan ku hayn doonnaa dunidan inuu Ilaahay maamulo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay ta kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Soomaaliyow adiga waxaan ku weydiinaa marka, adduunka hadda waxaa ku loolamaya Ruush iyo Maraykan. Sida xaqiiqada ah, adigu Ruush iyo Maraykanka midkee baa taageersan tahay? Gabar yahay, wiil yahow? Way, haddii aad labadooda midkood aad taageertay, maxaad ku taageertay? Sababtana inoo raaci jawaabta. Aad baad u mahadsantiin. Jimco wanaagsan. Idama leh Jannatul Firdawsa.